bulshadu sideedaba waxay ku xiran tahay waxyaabo fara badan oo ay iyagu isku macaamilaan ama ku dhaqmaan. waxyaabahaas waxaa ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan kuwa lagu xiriiro sida WhatsApp, Messenger, email iyo Facebook. marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood in waxyaabo fara badan ka raadinayaan baraha bulshada ama internetka. tusaale waxaa ka mid ah xagga guurka. qofka markuu guurdoon yahay wuxuu wax ka raadiyaa WhatsApp ama Facebook. haddaba haddaad tahay guurdoon, iska jir oo iska ilaali inaad guurkaada ama mustaqbalkaada ka raadiso WhatsApp ama Facebook, ama si kale haddaan u dhahno guud ahaan aaladda internetka. kaga bog muuqaalkan insha Allah. waagii hore ma jirin guurdoon WhatsApp ama guurdoon Facebook laga raadiyo. gabadha waxaa laga doonan jiray aabbaheeda. waxaa la dhihi jiray, dadka waagii hore waxay dhihi jireen, wax la kasaya guurso, wax la kasaya halaguu dhale. laakiin hadda sheekada way ka weynaatay arrintan. waxaa soo baxay guurka baraha bulshada. guurdoon qofka ah wuxuu iska xaadiriyaa baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsApp iyo wixii la mid ah. guurka internetka inta badan waa lagu fashilmaa, maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay waxyaabo khayaali ah. waxaad khadka ka baranaysaa qof aadan dhab u arkin. guurdoon WhatsApp ama Facebook iska jir oo iska ilaali. waxaa laga yaabaa inuu sawir been ah meesha soo saarto oo sidaas aad ku shukaansato, ama kamera feeg ah inuu tuso. waxaana u badan dumarka sheekadaas. gabdho waxaa jira aad u foolxun oo soo xada sawirada naagaha quruxda badan, waxay soo dhigtaan Facebook profilekooda. wiilal waxaa jira sidoo kale sheegta inay hanti leeyihiin ama ay joogaan wadamada lacagta leh. wiilasha iyo gabdhaha guurka ka raadiyaya meelahan waxaa lagaga digayaa inay iska ilaaliyaan. imise qof ayaa lagu siray, naftaada ayaa khatar geli karta inaad guur raadinayso ama guurdoon WhatsApp aad tahay. haddaba si arrintani aad ugu cibro qaadato, islamarkaasna aad uga fogaato WhatsApp iyo Facebook inaad ka raadiso guur ama mustaqbalkaada. tusaale waxaan usoo qaadanaynaa qiso naxdin leh oo ku dhacday gabar Facebook ninka shukaansatay. gabadha waxay ahayd carab, waxayna u dhalatay dalka Morocco. nin ay baratay, ninka ayaa shukaansi ku bilaabay. sawiro ayay u dirtay, lacag buu u soo diray. ninkii muddo ayuu waday, mar kasta ay lacag u baahato wuu u soo diri jiray, xitaa lacag yar uma soo diraynin. mar wuxuu u soo dirayay $500, $1,000 oo kale ayuu markiiba soo diri jiray markay u baahato. gabadha ninka ayay ku kalsoonaatay, aadna way u jeclaatay. waxay la yaabtay ninka siduu sakhi u yahay. jacayl daran ayay u qaaday. weli si dhab ah uma kulmin. wuxuu ku yidhi, waan ku guursanaa, laakiin waxaan rabaa inaad caafimaadkaaga baarto. lacag ayaan kuu soo diraa, isbitaal fiican tag oo caafimaadkaaga soo baar, markaas ii soo dir natiijada. gabadhii warkiisa ayay yeeshay. isbitaal ayay tagtay, way soo baartay jirkeeda. natiijada ayay u dirtay ninkii. marka meel ayuu ku balamiyey. laakiin maxaa dhacay? ninka wuxuu ahaa dadka ka ganacsado xubnaha dadka bani aadamka. gabadhii intuu watay ayuu u geeyey dhakhtar u diyaarsanaa. inta la suuxiyey ayay kala baxeen keliyaha, beerka, wadnaha iyo xubnaha laga faa'iidaysan karo oo dhan. marka halistaas ayay leedahay wax aadan ka saynin inaad aaminto ama aad guur ka raadiso. guurdoon haddaad tahay, gabar ka doono cidda aad garanayso, daris ama qaraabo ama dad wanaagsan aad dhab u garanayso. iska jir qof aad Facebook ama WhatsApp ama Viber aad ku aragtay inaad guur ka raadsato. siiba dumarka
garoobada ay iska ilaaliyaan waayo iyagaa u badan guurdoonka baraha bulshada. marka ma sahlana in dhibaatooyin fara badan lagala kulmo in baraha bulshada laga raadiyo waxyaabo fara badan sida guurka mustaqbalkaada waayo guurku waa noloshaada waa aytiinkaaga dambe ee noloshaada iyo mustaqbalkaada. marka waxaa fiican mar walbana in aad ka feejignaato isla markaasna aad ogaato qofkaad guursanayso wax uu yahay. waa inuu noqdaa qof aad taqaano, ha noqdo qaraabada ama ehelka ama deriska ama asxaabta waayo dadku markays yaqaanaan ayay kaga kalsooni badan yihiin dad aan is aqoonin oo isku bartay marka la fiiriyo baraha bulshada. mararka qaarkood waxaad arkaysaa baraha bulshada gaar ahaan facebooka in dad fara badan ay leeyihiin waxaan nahay guurdoon, waxaan jiraa intaas sano, waxaan joogaa wadan hebel, lacag ayaan leeyahay, saas ayaan ahay batar ees iyo waxaan jirin ayuu soo akhrinayaa, ha ahaado dumar ama ahaado rag. marka waxyaabahaas khayaaliga ah dadka badanaa jooga wadamadan u badnaato qaaradda afrika ama asia, dadkaas ayaa badanaa waxyaabahaas dhegta u raariya oo moodaya run isla markaasna waqti ku luminaya ilaa marka dambe laga yaaba in noloshaada ay halis ku gasho ama qalqal weyn uu ku yimaado.